قارك هاركيو فرتلاغو فلادو هلك شعب قيو وشنا هذا انتي امبل يا نولين عيال دي kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel kasta oo adduunka ka joogtaan iyo si kasta oo maqalkaanaga iyo muuqaalkaanagaba idin soo gaarayo soo dhawaada hadduu allaha wadilimno baryahani waan kala mashquulnay waanu kala baadiyownay isku soo noqosho wanaagsan inkasta oo saaxiibkay marna waalkay barnaamijka qeyb libaax ka ah kalaha daadiyintiisa iyo falaqayntiisaba uusan galabka ii fadhinin howl adduun iyo iska mashquul jira awgii caawa uusan igu helinin barnaamijka maanta dhaantada miiska inoo saaran waxa weeyaan dhaantay soo wada qaadeen xasan yare nin layidhaahdo oo codkiisa aad iyo aad halaasi u yahay oo dabcan dadku ay jecel yihiin iyo sidoo kale gabar aan ka lidinin oo filsan axmed layidhaahdo dhaantada waxaa loo qaaday xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka soomaalida d d s i inkasta oona hadda ka hor muxuu ahaayey dhaanto ciidan iyo wax sidaas aanan soo bandhigi jirin balse dhaantadina waa dhaanto aad iyo aad u cajiiba dabcan inkasta oo dal cadaawe iyo dal muxuu ahaayey shisheeyaba ay garab layihiin ama mar walba u cadowooda badan yahay sida loogu dhiirigeliyey dhaantadanba loogu soo qaaday dabcan inaguna waana qeyb ka qaadana falanqaynteeda iyo wixigeeda haddii allaha wada leedmo dhaantada mirahada waxaa iskale abwaan fanax carab in layidhaahdo oon halkan ka salaamayo sidoo kale laxanka waxaa iskale xasan yare fanaanka ku luuqaynayo waana codkii iyo wadaqaadistii aan idhahne xasan yare iyo filson axmed soo saarito jigjiga t v dhaantadaasi oo faahfaahsan iyo ereyadeedii ayaanu isla gudagelaynaa hadduu allaha wadala inoo qadiro daawasho wacan fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo naga mid noqo haddaad hor ula joogtin ood ku maasan tahay muuqaalka inoo shargare mahadsani dhaantadu waxay ku bilaabatay ama fanaanka xasan yare wuxuu ku bilaabay hawo been ah iyo had unbaa waday hororkiiyo markuu waraabuhu hirqaday hambadoodii sow haadka kuma cashayn yacnii hawo been ah unbaa u run sheegtay oo tiride muxaa dabcan waad la wareegi kartaan dhiiryasay dabcan waa si dhaantada ee qusayso hawo been iyo had unbaa waday had yacni waxaa la yihahdaa lugooyo iyo waxaan waxba kugu filan oo iska beena unbaa waday soomaali garan haad markuu wuxuu yidhi hororkii markuu waraabuhu hirqaday hororna waxay yidhahdaa dee waraabaha ama dhurwaaga waxaad u taqaaniidba baalkaasi waa horor waa baal aad u hunguri badan oo xayawaanaadka baalka ugu dhaqanka xun weeye wuxuu dhaafo la arag baktiga wuxuu arko madheerta wixii meel iska yaalo dhan buu iska cunaa marka hororkii markuu waraabihi hirqaday waraabihiisa aad u hunguri badnaa markuu ka dhargay hilibkoodii oo uu ka dacarooday wuxuu ka tegay yaa cunidii waxaa cunayo haadii sow haadka kuma casheen haadkana waa dabcan inta buufto u weyn yahay gorgorka baalka yihahda oo baalka uxoog badan inta buufta la yihahdaa marka meeshii uu bakti ama neefi ama raqici taallo dabcan wuu kusoo degaa inta badan haadkaasi isagoo yacni waxaasi ama qurunka carunka waxaa laga tegay cuno oo kusoo celana filsa baarkina waxay dhahda filsan oo gabar aad u cod macaana waxay tiri halistiyo markaad halbowlaha jarteen halistiyo markaad halbowlaha jarteen halistina waa meel ofa oo dabcan waxa lagu dhufta aanka haddii lagu dhufta aad ka soo kaceynin sidii halkaas gelowga kala dhunta oo kale iyo yaa sambabada iyo halistiyo markaad halbowlaha jarteen hanfilefsiisi kulo sow halaagii qabsaday hadal maysan gabin wixii ku dhacay
يدي هرعي أي لفين أما يعني محوها دمعدي أي قعموها لقلين سو هذا الكيو ما يسنقبين جوغ بسو لقمو واي قلي قدوة إنبع عالي معه garke hadkiyo rutalago kullado hilki shaab gayo ushana antide ambalya nolera yale yache en wuxu yiri hooyo iyo dhalaan xooga gaarke hurdiyo harka lagu lado xooga gaarke harkiyo hurdi lagu lado een heelka shacabka iyo guushan aad hantiday hanbalyaan u leenahay had iyo jeer een haddii aad aragto dal dhisan oo de shacabkiisu faraxsan yahay oo degan yahay oo dagaal iyo waxba iyo dib ka soconin dabcan haduu dagaal ka socdo xitaa aan gudihiisa iyo waxa uu iska labad yahay ciidan ayaa difaaciyada ugu jira oo iday uu ku faanayo awood uu aqo baawr u ah een ciidankana sidoo kale shacab wanaagsan waa inuu haysto oo ku tiirsan yahay oo dhiirri geliya markasta oo de muxuu ahaay haa tii cududaha u dhidba ama muxuu ahaay taageera oo garab istaaga oo wax kasta ku dhiirri geliya marka wuxuu yiri hiilka shacabka iyo hawshan aad hantiday ama guushan aad hantiday hambalyaan u leenahay hadii jeer lafta kana hambalyaan u leenahay inaba caadi maaha filsanna way ku raacday origiisa bay qaatay waxay tiri hooyo iyo dhallaan xooga gaarkee harkiyo hoos hurdi lagu lado hiilka shacabka iyo guushan aad hantay hanbalyaan u leenahay had iyo jeer ereygii hadda aan qeexnay way kaloo sii qeexa malahan laakiin waxaad ogaataa ammaanka iyo barwaaqada iyo muxuu ahaa hadba xorriyadda nabadda aad haysato waxaad ku haysataa un ciidanka iyo difaacaas adag ee aad ugu leedahay haddaad bilaa difaac tahay xaseen wuxuu yiri hoogtayo haragley waa la halamsado waa la halamsado hubka laba dhacaa lagu haaraamiyo harcad lagu duldhaantee halyeygii ama haldoorkoodii go'ay harcad ayaan u dhaanto dirigax allahumna dirigax waa ku niri ya inaba caadi maa mara dilidiladi lagu duldhaanteeye harbleydi waa go'ay nimanku waxba looma reeban nimanku inaba waxba looma reeban baa kuwa lagu taxtagay dabcan ciidamada sida gaarka u tababaran ama xooga gaarka ah ee DDSI cadow badan bay leeyihiin haddii yani dhaantadan xilliga la qaaday iyo aan isku aadina dawaawaga canfarta iyo muxuu ahaayey balaayada kale ee deriska la ahee qalaadii ay doonayeen de inay si xooggan ay ku qaataan dhul badan oo ka mid ah dhulka ee DDSI an inagu leena waxaan leeyahay guuli gooni markasta filsan axmed halkaasi waxay ka tiraa iyaduna hawaawiga naftiyo hawaawiga nafta wax beer oo naftaada ay kaa dhaadhicisay kuu sheegta ku tiri waxaas adaa iskale ama waxaasi muxuu ay kugu halaagtadee ama ay kugu hogaamiso laakiinse beena hawaawiga naftiyo hanti damac ileen waa wixii hodee hanti damac inay dee hantidii iyo dhulkii inagu aan lahayn ee damaaciyaan waa wixii hodey waa wixii lagu gooyey ee moolka ku riday soo hubsiimadii hogli baxmayna geli markii dambe laakiin waxay ogaadeen oo si dhaba ugu sawirantay ama ay arkeenba inay hoglibaax ku jiraan dhiiqan wax ay la galeen innaba caadi ma dhiiqo caadiya beer waa la galeen ilaa hoglibaax dad gashoo dhex taagantay markaasi
هاي هذا آر اللي بيع حرف وديه بابولا وتكتو سأدعى عير سنسي والله كمان عندكم أوصل إذا كواسي كلكم مجرتين وين هجاي كوسع dalahan xog gaarke hadkiyo ruta lagu kullado hilka shaab gaayo ushana hadantiday ambalya hanule raayade yache koyeyo dalahan xog gaarke hadkiyo hooyo iyo dalaan xooga gaarka ah harkiyo hurdo lagu lado hiilka shacabka iyo guushan aad hantiday hambal yaan u leenahay had iyo jeer waa dhaantay inaan caadi ahayn oo aad iyo aad i cajab gelisay waxaan halka ka salaamayaa cid iska lahayd ama shuqul ku lahayd ama in yarba yacni muxuu ahaayeyso deeha ama fikirkeeda lahayd ama ereyadeeda lahayd ama laxankeeda ama codkeedii waxay soo saaristeeda lahayd tan iyo kooda dabba waxaan waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.